kulanti wacan oo xiise la dhammaantii baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka somaliland xaruntiisa magaalada stockholm ee carriga sweden. qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayna ayaa waxaa ka mida wasiirka arrimaha gudaha somaliland oo safar shaqo ah ku jooga gobolka awdal, maareeyaha telefishinka qaranka somaliland mudane khadar xasan cali gaas ayaa kulan la yeeshay agaasimaha telefishinka qaranka waddanka etoobiya, xafiiska u qaabilsan xukuumadda somaliland la dagaalanka burcad badeed iyo ilaalinta xeebaha somaliland oo wada qorshayaal hor leh oo kor loogu qaadayo ilaalinta xeebaha somaliland. dhinaca wararka dibaddana qodobadaanu idiin hayna waxaa ka mid a askari ka tirsan ciidamada Britain oo koox dabley ahi ay ku toogteen magaalada London, xoogaga badbaadada waddanka Maraykanka oo sheegay in ay soo afjareen howlihii badbaada ee ay ka wadeen magaalada Oklahoma oo ay dhowaan ay ku dhufatay dabaylaha loo yaqaano tornado. intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu dookaroona, haatanna isagii oo fidsan. wasiirka arrimaha gudaha somaliland ayaa safar shaqo ah ku jooga gobolka awdal, halkaasoo wasiirka arrimaha gudaha somaliland uu kulamo la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka awdal. warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay noo soo diyaarisay wariye hodan. waxaa kormeer howleed ku yimid magaalada Borama wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee somaliland maxamed nuur calaale duur, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka gobolka ka degmada Borama xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka salaadiin waqaal wax garad kala duwan, waxaana wasiirka lagaga hortagay deegaanka garayo cawl oo 9 kilomitir u jira magaalada Borama. wasiirka waxaa soo gelbiyey kusimaha gudoomiyaha gobolka awdal cabdi nuur sugaal, maayorka magaalada Borama saleeban xasan xadiir, hogayaha dowladda hoose maxamed cabdi xaashi xamari, mas-uuliyiin ka tirsan heer gobol iyo heer degmo. wasiirka ayaa kormeerkiisa ku sheegay in uu u kuurgalayo howlaha shaqeeyo xaalada nololeed ee deegaankaasi, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa markaan gobol soo gaado gobollada dalka Soomaaliland ka mid ah, waxaan soo arkaa nin xafiiskiisa shaqo iyo xil gudashadiisa ku jira. si gaar ah haddaan u tilmaamo, waxaa kulley aynu yara caan ku ahaa in meelo wax ka dhaceen aan tago. marka gobolku waa gobol nabdoon oo gurbad ma ihi, markaa gurbadna ma ihi in xafiiskiisa iyo hawlihii shaqo ugu socdaanahay, markaa gurbad ma ihi, waayo gobolku waa gobol nabdoon oo gobolkii ku dhigay xarunka nabad ee Soomaaliland ay ku faanto. markaa marka lasoo horiyo kowdeesha gudashadeydii qayb ka midoo baan u socday. dhanka kale kusimaha gudoomiyaha gobolka awdal cabdi nuur sugaal iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta somaliland, dhakhaatiir suduwaha caafimaadka ee gobolka awdal iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa xanuunka fistulaha ee ku dhaca haweenka, waxaana ujeedadiisu ahayd sanad guuradeedii 10-aad ee isbitaalka iyo maalinta fistulaha caalamiga. waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay dr ibraahim siciid qaws iyo dr siciid axmed walhad. xarunkaas kuwaga waa laga hoosbixi karaa waana la daweyn karaa. marka hadayda runka suurtagal tahay waxay ku qoran tahay run dadaalkeena iyo sida aynu isu kaashanno iyo sida aan isu aragno iyo sida aynu ku dhaqaajino. marka waxaan bilowday laba kuwee waxdii deegaan ugu horreysay waxaa bixiyey dabeer alaabo oo degana nasoonto wuxuu isbitaalka sameeyey 1,200 bukaanada isla waxay ka yimaadeen dhammaan intaa Soomaaliya lagaa. waxa isaguna halkaasi ka hadlay suduwaha caafimaadka ee gobolka awdal doctor cabdiraxmaan jaamac xadi. fistulaha inay ka wada hortagnaay waa mid bulshada oo dhan taalo runtii dhammaan intaa caafimaadka. sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay mawlid cismaan cabdillaahi oo ka mid a saraakiisha UNFPA. waxa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasiin dhakhaatiir salaadiin, waxayna ku dheeraadeen sidii dadaal loogu geli lahaa iyadoo la iska kaashanayo sidii wax looga qaban lahaa daaweynta dumarka xanuunkaasi hayo, isla markaasina garab loo siin lahaa isbitaalka fistulaha magaalada Borama.
وهذا عافية تيفي قرن كام قال هذا بورم ماريها تلفزيون كقرن كام سومالي لان مدن خضر حسن علي قاس أيا كلن ليه شيء أقاسمها تلفزيون كقرن كوضن كإثيوبيا كلن كاس وكذا عن مجال هذا أديس أبابة حرون توضن كإثيوبيا أيا وحور أمور تكوس أبسن إنه صديار سيوريه هنا مهداهر ماريها تلفزيون كقرن سومالي لان مدن خضر حسن علي قاس وكوس كان حرون تدل كإثيوبيا سببا قرهان شروينها ميدو أفريقيا أسمت قاروي من aya waxa uu kulankaasi dhigiisa ee dawladda Itoobiya kulan qaatay muddo saacad iyo badha kulankaasi waxay kaga wada xajoodeen labada maareeyay isku soo dhaweynta xiriirka bulsho ka saxaafadeed iyo ka dhaqan dhaqaale ee Soomaaliland iyo Itoobiya ee taariikhiga ah ee soo jireenka aha maareeyaha dawladda Itoobiya telefishinkeeda iyo radiogeeda ato Sarai Asgadu ayaa waxa uu si diiran ugu soo dhaweeyay xarunta dawladda Itoobiya maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Soomaaliland Khadar Xasan Cali Gaas oo uu sheegay inay tahay muhiim in Soomaaliland saxaafadeeda la horumariyo gaar ahaan waxa uu aad u soo dhaweeyay mataaneynta labada telefishin ee Soomaaliland iyo Itoobiya runtii kulankaas waxa kulan muhiima Mr. Atai oo ah maareeyaha telefishinka federaalka Itoobiya isagoo runtii ay hal badan ku jiraan oo African Union ki dhowr meelood saddex mise afar meelood buu yiri ayaanu live ka sameynaynaa maanta ayuu haddana wuxuu nasiiyay waqti inagu filan inuu inagu qaabilo iyadoo ay weliba short notice ahayd taas waxay caddeynaysaa yacni muhiimadda ay u leeyahay xiriirka labada dal u dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya aad baan ugu mahadcelinayaa adigii intii suura gelisayba waxyaabo badan baan ka wada hadalnay gaar ahaan dhinaca miidiyaha ee labadeeda quseeya waxaanu ka wada hadalnay ba sidii tababarrada iyo khibradda labada shaqaale la isku weydaarsan lahaa gaar ahaan sidii shaqaale telefishinka qaranka ka tirsan loo keeni lahaa telefishinka dowladda federaalka Itoobiya si ay khibrad uga helaan uu inaga ogolaaday inay arrinta ay noo sameeyo sidoo kale waxaan inaga ogolaaday inuu yimaado wadankeena oo laftiisa uu eego bal telefishinka iyo wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland haddii tahay raadiyaha iyo telefishinkaba inuu arko balqaabkay u shaqeeyaan wax warbixin dheer inaga siiyey sida ay u shaqeyso idaacadda iyo raadiyaha Itoobiya iyo telefishinka oo sida kuweena laba mataano wada shaqeeya oo meel laga wada xukuma ah taana uu inaga waramay waxa kale uu ina soo tusay in qaybaha kala duwan ee telefishinka annaguna waxaanu codsigii ahaa in shaqaalaha wasaaradda gaar ahaan telefishinka qaranka iyo raadiyaha ay tababarsiiyaan way naga ogolaaday runtiina waanu wuxuu noqon doonaa xiriir joogta ah oo iminka aanu bilownay labada wasaaradood si toos ah u dhexmari doona mufarax jire jimcalow cali ibraahim addis ababa african union ethiopia xafiiska xukuumadda soomaaliland u qaabilsan la dagaalanka budhcadbadeedda iyo ilaalinta xeebaha soomaaliland ayaa soo saaray isla markaana wada qorshayaal horle oo kor loogu qaadayo ilaalinta xeebaha jamhuuriyadda soomaaliland warbixina murta ku saabsan ayaa waxaa magaalada madaxda soomaaliland inooga soo diyaariyey waa kan wariye xamse cali bulbul agaasimaha howlgallada xukuumadda soomaaliland u qaabilsan la dagaalanka burcadbadeedka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda soomaaliland iminka ay waddo qorshayaal si weyn lagu horumarinayo xeebaha iyo badda soomaaliland isagoo magaalada dargeysa maanta ku siiyey war kooban telefishinka qaranka soomaaliland waxa uu sheegay in xukuumaddu kaashanaysa beesha caalamka ay doonayso in si weyn badaha soomaaliland looga ilaaliyo sunta sidoo kale laga ilaaliyo kalluumaysatada sharci darrada ka wada xeebaha soomaaliland isagoo arrimaha si faahfaahin ka bixinaya agaasime axmed jaamac xadi waxa uu yidhi xafiiskan iyo dhammaan barnaamijka ka hortaga budhcadbadeedka ee soomaaliland wuxuu beryahan dambe ku mashquulsan yahay barnaamij ah maarata la yidhaahdo maritime resource security oo ah sida aynu inagu baddeena u ilaashan lahayn caalamkuna in loogu taageeri lahaa ayaanu beryahan dambe istaraatiijiyadeedii iyo kala shaqayntii caalamka ayaa xafiiska iyo dhammaan barnaamijka ka hortaga budhcadbadeedka uu ku mashquulsan yahay dowladdeenna waxay ka go'an tahay dowladdeenna xukuumaddeenna inuu hogaamiyo madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaayo waxa ka go'an sidii ay ummaddeenna u difaacan lahayd khayraadkeedana ugu faa'iidaysan lahayd waxaa jirta aad ogtihiin baddeenna dhammaan maddooyo iyo maraakiib iyo
ayaa aad uga faa'iideysta oo ay ka mid tahay kuwa kalluumeysiga oo kalluunkeenna iyo khayraadkeenna badda aada u gurta. Waa aynan run ahaantii hadda ka hor inaguba aynan awood badan, inkastoo aynu isku dayno, haddana aynan maaragtay awooddeenna iska daafac uu hooseeyey, inkastoo oo ciidanka ilaalada xeebaha iyo run ahaantii wasaaradda kalluumeysiguba ay aada u dadaalaan sida ay u ilaashan lahaayeen khayraadkeenna, haddana awooddeen waa ay koobnayd. Marka waxaan iminka aynu ku dadaalaynaa oo ay Soomaaliland qaaday waddadii ahayd sidii aynu ilaashan lahayn baddeeda, ugana faa'iidaysan lahayn sida carabku uga faa'iidaysto baddeenuna noqon lahayd bad ammaana oo laysku soo halleeyo. Waad ogtihiin oo dee baddeena maaragtay waxaa marta maraakiibta ugu badan ee u kala gasho adduunka. Marka sidii ay u noqon lahayd bad laysku soo halleeyo, innaguna aynu ilaashan lahayn, ugana faa'iidaysan lahayn khataraha ku jira badda. Crimeka baddu burcadeeda uu ka badan yahay ka dhaca dambiyada badda ka dhaca, oo ay ka mid tahay maxaan ku yidhahdaayey wasaqda lagu daadiyo ee nukliyeerka iyo wixii lamida, wasaqda lagu daadiyo waste toxinka lagu daadiyo badda, waxa ka mid a kalluunkeenna soo la gurto, waxa ka mid a in tahriibta iyo maaragtay laga seecaan sharci ahayn loo maro, waxa ka mid a maxaan ku yidhahdaay in laga dhoofiyo dad, in laga dhoofiyo draas, waxyaabo fara badan ayaa dunuubta badda ka dhaca, way fara badan yihiin. Kuwaasaynu maanta doonaynaa sidii aynu innagu iskaga daafici lahayn, una ilaashan lahayn baddeena, una ilaashan lahayn, ugana faa'iidaysan lahayn khayraadkeeda. Caalamka taasaynu rabnaa inay nagu caawiyo, dowladdeenuna taasaa ka baahan maanta. Sidoo kale waxa uu sheegay in budcabdeedkii gobolka Geeska Afrika saameynta adag ku haysay ay hoos u dhacday, isagoo sheegay taa daraaddeed in beesha caalamka iyo dalalka gobolkuba ay iska kaashanayaan sidii xeebaha loo horumarin lahaa. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliland ayaa ka gudoomay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa koob ay ciyaartoyda dowladda hoose ay ku guuleysteen. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey, waa kan wariye Maxamed Foosi. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Siciid Raygal ayaa munaasabad casho sharaf ah kala qayb galay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose, taasi oo koobka maalintii 18-kii May ay kasoo qaadeen kooxda dowladda hoose ee gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadiisa Barbara. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Raygal oo ka hadlay xafladani ayaa sheegay in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu inay bisha lixaad qabanayso ciyaarihii gobollada Soomaaliland ay kasoo qayb galayaan 13 gobol. Kooxda dowladda hoosena ku ammaanay koobkani ay soo qaaday iyo heerka iyo horumarkii ay ka gaadheen dhinaca ciyaaraha, maayeer ku-xigeenka ahna kusimaha maayeerka caasimada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashe ayaa isna ku bogaadiyey kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose koobkani ay gobolka Saaxil ay kasoo qaadeen. Waxaa kale oo maayeer ku-xigeenku taabtay in xulka gobolka Murwada Jeex ay u raadin doonaan dhaqaale ay ku farxaan ciyaartoyga gobolka Murwada Jeex muddada ay xilka hayaana ay wax weyn u tari doonaan dhallinyarada ku dhaqan gobolkani Murwada Jeex. Xildhibaan Ismaaciil Jaamac Xirsi Caga yar iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Khadar Yuusuf ayaa iyaguna ku dheeraaday taariikhdii kooxda iyo tartankani ay ka qayb qaateen kuna soo guuleysteen koobkani kooxda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Maxamed Khadar Axmed Kabadhe iyo guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose Maxamed Haybi iyo iskuduwaha gobolka Murwada Jeex Shiine ayaa iyaguna waxay ku dheeraaday horumarka ay sameysay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose muddada ay ku jireen kooxaha heerka koobaad ee caasimada Hargeysa. Gabagabadiina waxaa koob lagu guddoonsiiyey maayeer ku-xigeenka caasimada Hargeysa, koobkaasi oo kooxda dowladda hoose ay kusoo guuleysatay. Iyada oo ay maalinba maalinta ka dambeysa ay kor u sii kacayaan mashaariicda laga hirgelinayo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa mas-uuliyiintooda waxa ay xadhiga ka jareen sariibad cusub oo laga sameeyey magaalada Hargeysa xaafadda Maxamed Mooge. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa caasimada Soomaaliland waxay nooga soo diyaariyey, waa kan wariye Cali Caana Dhame. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa ayaa maanta ka furay xaafadda Maxamed Mooge sariibad loo bixiyey mustaqbal oo uu hirgeliyey muwaadin magaciisa la yidhaahdo Ismaaciil Axmed oo ka mid ah qurbajooga reer Soomaaliland. Xadhigga jarista loo sameeyey sariibadan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdiyoon iyo Khadar Qayro oo ka tirsan mudanayaashaasi.
iyaga oo halkaasii hadal ay ka jeediyeen ku sheegay in muddadii koobnayd ee ay golahan xilka hayeen ay xaafada maxamed moogey tahay ta kaliya ee ay ka hirgeliyeen mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin saribadahan iyo weliba briisho waxaa labadan xildhibaan ay u mahadceliyeen muwaadinkaasi dhaqaalihiisa u horey hirgelinta saribadan oo door wax ku oolaa ka qaadan doonta ayay yidhaahdeen horumarka xaafadaasi liibaal cabdiraxmaan oo isna ah maamulaha saribadan oo hadal kooban isna halkaasi ka yidhi ayaa sheegay in suuqani uu sahli doono bulshada ku dhaqan xaafadda maxamed mooge wixii ay uga baahnaayeen suuqa bartamaha magaalada hargeysa taasi oo waqti badan loo dhaadhici jiray hase ahaatee haatan saribadahaasi laga hirgeliyey xaafadaha kala duwan ee magaalada ay kaga raysan doonaan mustafa maxamed gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee moydo ee xaafad maxamed mooge ayaa isaguna halkaasi erayo kooban uu ka jeediyey waxa uu ugu mahadnaqay maamulka dowladda hoose iyo muwaadiniintaasi hirgelisay saribadan iyagoo tilmaamay inay waxtar weyn u yeelan doonto mujtamaca ku dhaqan degmadaasi maxamed mooge caaqil xasan ibraahim ayaa isaguna waxa uu sheegay in muwaadiniintan iyo maamulkaasi dowladda hoose habka wanaagsan ee ay wax u wadaan ay tahay tallaabo ku dayasho mudan islamarkaasina looga baahayay muwaadiniinta kale inay tallaabooyinkaasi oo kale isku dayaan isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka salal ayaa ka waramay xaaladda kalluumaysiga ee gobolka salal warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxa inoo soo diyaariyey waa kan wariye ayaan la diiriyey isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee gobolka salal cabduqaadir ismaaciil jaamac ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee gobolka salal ayaa waxa uu ka waramay waxyaabaha u qabsoomay sanadkan iyo waxa u qorshaysan isagoo t v ga qaranka la hadlaya ayaa waxa uu yidhi warhayo bacdamaha faraha lagu hayo danaha kalluumaysatada sideedaba maraakiibta telefka ah laga joojiyey xaggii kalluumaysigii sharci darada ahaa wax laga qabtay loo faaruqiyey kalluunkii sidii hore uu kasoo dhawaaday ka batay waxaasuna waxay ka wadmintay waxqabadka wasaaradda ee loo qabanayo danaha kalluumaysiga korbaadkeeda taas waa taa tan laba markaanka wasaarad ahaan ka hadlo aan ka hadlo dee maamulka aan faraha ku hayno ee korqaadkiisa dee wax badan baa ka muuqday oo iska bedelay xag dhaqaale ha noqoto waxa kale oo isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey aaqil siciid jaamac ruwax oo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee somalilan waxqabadka ballaadhan ee la garab joogto bahda kalluumaysatada ee ka howlgasha xibaha galbeed ee gobolkani iyo ahayd markii uu soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda somalilan maxamed cilmi aadan ilkacase magaalada saylac ee xarunta gobolka salal islamarkaana bahda kalluumaysatada ee ka howlgasha xibaha galbeed ee gobolkani u qaybiyey agabka kalluumaysi ayaan la diiriyey cabdilaahi t v ga qaranka magaalada saylac ee xarunta gobolka salal iskuulka dhagoolayaasha ee ku yaala magaalada burco ee xarunta gobolka toogdheer ayaa la guddoonsiiyey qalab isboorti warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye cabdirasaaq faarax ururka taakulaynta dadka jilicsan ee smarty charity foundation ayaa maanta agab ciyaaraha guddoonsiiyey ardayda dhagoolayaasha ee wax ka barata dugsiga dhagoolayaasha ee burco munaasabadani oo ka qabsantay xarunta dowladda hoose ee degmada burco ayaa ugu horrayntii ay ka hadleen guddoomiyaha ururka smarty charity foundation saki ciise maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi xamdi xuseen maxamed kuwaas oo iftiimiyey ujeeddada ka dambaysa aasaaska ururkan tabarucaadka ah waxaana ay sheegeen in ururkani gurmad ballaadhan u samayn doono dadka jilicsan waxay ardayda musaacahooda ka caruurisay ay isu keentay ay u garatay walaalahooda dhagoolayaasha inay ku caawiso inay soo dhaweyso gelinaya ardayda jaamacada hadday tahay kuwa ururada hadday tahay hadday kuwa iskuullada tahay fardi fardi iyo mujtamacba inay noqono dad u taagan khidmadda mujtamacooda siiba kuwa liita duqa degmada burco maxamed muraad iyo xildhibaan bidhi oo ka mida guddiga dhagoolayaasha ee burco ayaa sheeciyay in kaalmadani isboorti ay kobcin doonto maskaxda dhagoolayaasha islamarkaana uga mahad celiyay ururkan smarty charity foundation cabdiraxmaan maxamuud maxamed oo ka mid ah asaasayaasha dugsigan smarty burco ayaa ku ammaanay ardayda dugsigan smarty sida xilkasnimada ah ay u barbartaagan yihiin bulshada jilicsan waxaana ugu baaqay iskuullada kale ee ka jira gobolka togdheerna inay ku daydaan dugsigan smarty xubno iyaguna ka mid a guddiga dhagoolayaasha burco ayaa mahadcelin ka sameeyey deeqdan agabka isboorti
ururka Smart Charity Foundation oo kamid ah ururada samafalka ee ka hawlgala gobolka Togdheer isla markaana ka sheegay ayaa deeqdan noqonaysa tii ugu horeysay ee gudoonsiiyaan ururka dhagoolayaasha ee Burco Cabdisaqfar Abdullahi telefishka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Burco dhinaca kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeedisay dhammaan shaqaalaha weynihi ka qayb qaatay xafladda 18 ka mid ah maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Warbixinta murta ku saabsan ayaa waxa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland inooga soo diyaariyay waa kan wariye Cali Caana Dhame. Kadib markii dadweynaha reer Soomaaliland dibadda gudaha ay si mugle uga qayb qaateen una muujiyeen munaasabada qaran ee qiimaha weyn ugu fadhida 18 ka mid ah ayaa waxa xafiiska wararka ee telefishinka qarankaasi isdaba joog u soo gaaraya mahadnaqa iyo bogaadinta loo jeedinayo dhammaanba dhinacyadii kala duwana ee kaalinta weyn ka qaatay muujinta munaasabadaasi qoraal maanta ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada kuna saxeynayd muna casiir jaamaca hooyadu aa madaxa xiriirka warbaahinta dadweynaha ayaa waxa mahadnaq iyo amaanba ay ugu jeediyeen dhammaanba shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada kaalintii mugal ahayd ee ay ka qaateen xuskii munaasabadda 18 May taasi oo shaqaalaha weynuhu dhammaanba ay door raxaale ka muujiyeen maalintaasi dabaaldegii lagu maamusayay qoraalkan ayaa lagu tilmaamay in dhinaca kale mahadnaq iyo amaanba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ugu jeedinayso guddigii qabanqaabada ee iyagu hawshaasi qaran soo abaabulay isla markaasina uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyaga oo kaalin iyaguna mugle ka qaatay ay yiraahdeen isla markaasina mudan yihiin in mahadnaq iyo amaanba loo jeediyo dhammaanba dhinacyada kala duwan ee iyagu ka qayb qaatay xuska munaasabadaasi dibad iyo gudo ayaa qoraalkani waxa uu ku tilmaamay inay ku bogaadinayaan isla markaasina waxa ay u rajeeyeen dhammaanba mustaqbalka reer Soomaaliland in sanadkan kiisa kale ay ku gaadhaan barwaaqo guul iyo ictiraaf caalamiya oo ay beesha caalamka ka hesho Soomaaliland. Xoogaga badbaadada waddanka Mareykanka ayaa sheegay in ay joojiyeen baaritaanadii ay ku hayeen bal in ay markaa helaan dadka badbaaday tornaadadii ku dhufatay magaalada Oklahoma ee waddanka Mareykanka. Hay'adaha gargaarka ayaa waxa ay sheegeen in aan laga rajo qabin in la helo markaa dad nolol loogu tago meelaha ay markaa ay burburisay dabayshaasi oo la sheegay in ay ahayd dabayl aad u xoog badan oo markaa dunyo iyo dad aad u fara badan ku baabi'isay waddanka Mareykanka magaalada Oklahoma. Hay'adaha gargaarka ayaa sheegay in ay heleen dad meyd ah oo marka ay dabayshu ay dishay iyadoo la sheegay dad aad u tiro badan in laga cabsii qabo marka ay ku jiraan guryaha ay marka ay dumisay tornaadadaas lagu qiyaasay inay saacadii ku socotay 330 km isla markaana ballaceeda lagu tilmaamay inay gaarisay ilaa 1 km. Dabayshan tornaadada loo yaqaan ee ku dhufatay waddanka Mareykanka magaalada Oklahoma ayaa waxa la sheegay dad aad u tiro badan in ay ku dhinteen iyada oo dabayshaasi ay agta marisay tuulooyin iyo magaalooyin marka ku yaala amaba duleedka magaalada Oklahoma halkaas oo la sheegay khasaarihii ugu badnaa ee soo gaaray dadka rayidka ah in ay tahay marka guryaha oo aad u dumay sidoo kale baabuur iyo bridge marka ay dumisay dabayshu oo ay ahayd dabayl aad iyo aad u xoog badan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in deegaanada Oklahoma haatan ay yihiin deegaano ay aafeeyeen dabaylahaasi isla markaana loo qoondeeyay in marka sanad qaran marka la siiyo si ay dadku uga soo kabtaan dabayshaas iyo dhibaatadii ay u geysatay. Dabayshan ayaa waxa la sheegay in ay ahayd nooci ugu xumaa ee soo mara deegaanada Oklahoma iyadoo waddanka Mareykanka ay caado u tahay in ay ku kacaan duufaano iyo dabaylo tornaada ah oo marka cagta mariya dunida iyo dadba. Ururka midowga Yurub ayaa shir madaxoodkeeda uga socday waddanka Belgium lagu soo gabagabeeyay magaalada Brussels ee xarunta waddanka Belgium. Shir madaxeedkan oo ay ka soo qayb galeen 27 dowladood ee ku jira ururka midowga Yurub ay ajendayaasha waaweyn lagaga hadlay shirkan waxa ugu badnaa dhinaca canshuurta oo la sheegay in ay ahayd marka qodobka ugu muhiimsan ee shirkaas loo qabtay. Shirkan oo sidoo kale daba socday shirar madaxeedyadii hore ee ay qabsadeen ururka midowga Yurub madaxdoodu ayaa sidoo kale waxa lagaga hadlay bangi dhexe oo ay samaysteen ururka midowga Yurub qaybta loo yaqaan Eurodo ama 19 dowladood ee ku mahoobay ururka midowga Yurub qaybta lacagta loo yaqaan Eurodo.
ururka midowga Yurub ayaa kulankan ay ku yeesheen magaalada Brussels kaga hadlay dhinaca cashuuraadka iyadoo la sheegay in cashuurta dakhliga wadamadu ay kala qaadaan ee ay shucuubtooda ay ka qaadaan ay aad u kala duwantay taas oo lagaga dooday bal sidii marka loo sameyn lahaa cashuur isku mid ah oo laga qaado dhammaan shucuubta ku nool qaarada Yurub askari ka tirsan ciidamada waddanka Britain ayaa lagu toogtay magaalada madaxda waddanka Britain magaalada London askarigan ayaa waxa lagu toogtay meel u dhow xarunta military oo ku taala xaafada Woolwich iyadoo dilkaasi uu magaalada London iyo guud ahaan waddanka Ingiriiska uu ka abuuray dood ba'an iyadoo loo maleeynaayo weerarkaasi markaa inuu ahaa mid argagixiso askarigan ayaa waxa la sheegay in ay koox dablay ahay markaa ay madaxa ka toogteen isagoo markaa u dhintay dhaawacyadii ka soo gaaray dilka loo geystay amaba rasaastii markaa ku dhacday iyadoo la sheegay in ay arrinkani uu yahay amaba loo maleeynaayo sida ay sheegeen dadka siyaasadda iyo isla markaana booliska waddanka Britain u dhun daloola in ay salka ku hayso weerar argagixiso dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha waddanka Britain oo hawlo shaqo ku jooga waddanka Belgium ayaa soo gabagabeeyay socod uu ku joogay amaba safar uu ku joogay waddanka Belgium isagoo oo sheegay weerarkaasi inuu eegayay weerar argagixiso isla markaana ballan qaaday in ay talaabo adag ay ka qaadi doonaan dadkii geystay amaba dilka geystay loo geystay askariga reer Britain ee lagu dilay magaalada madaxda waddanka Britain magaalada London daawadayaasha qiimaha ay qayaan leh halka waxaan ugu dhamaaday warkii caalamkoodii ka imanay telefishinka qaranka Soomaaliland xaruntiisa magaalada Stockholm ee qaranka Sweden waana waa dalmar iyo dhamaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee igala qayb qaadatay warkan waxaan idin kaga tageynaa inta aynu aragtino noocano kala hawada ku kulmayna sida ay nabadgelyo wasalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.